qiso ayaa jirtay carabtu ay ka waramaan. Nin baa saddex wiil dhalay, waa nin carbeed, maskaxda carbeed baa lagu qiyaasaa ama lagaga hadlaa. Saddex wiil ayuu dhalay. Saddexdii wiiluu dhalay, mid buu dareemay inuuna isagu dhaline islaantu intay xaaraan samaysay in dembiga uu ka calool galay. Saddexdii wiil baa saddex cabdallo u bixiyey. Cabdillaahi buu yidhi kii hore, labadii kale ka dambeeyeyna wada cabdillaahi buu u bixiyey. Sakaraadkii baa u yimid, ii kaalay buu yidhi inamadayda waan idiin dardaarmiye. Intuu ka sii jeedsaday buu yidhi, cabdillaahi dhaxalkayga waad leedahay, keebuu la hadlayaa lama garanayo. Saddexdii mid kastaaba wuxuu yidhi, anuu cabdillaahi baan ahaa anugii jeedaa. Cabdillaahi dhaxalkayga waad leedahay buu haddana ku celiyey. Cabdillaahi dhaxalkayga malihid buu yidhi, waa anuu kuma dhalin buu jeedaa. Anigu kuma dhalina islaanta meel kale kaa keensatay oo xalaal kumaadan dhalanin buu leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaad kala garan weydiinkaan dhaxalkayga lahayn, boqor hebel u taga, isagaa idin dhexdhexaadinayo gartaa qaadi doonee. Odaygii waa dhintay. Saddexdii ina nin kastaaba wuxuu yidhi, ninka odayga dhaxalkiisa leh ee odaygu uu dhalay anigu waan ahay, anigu waan ahay. Boqorkiibay u tegeen. Dhexda markay marayaan bay awr arkeen, neef geelo meel ku joogsaday, awr bay arkeen meel ku joogsaday. Mid baa yidhi, awrka halkaa ku joogsaday wuu in la'aa. Labada indhood mid buu lahaa buu yidhi. Waa caqliga carbeed baa la ayaa qisada loo soo qaataa. Mid kale yidhi, awrka halkaa ku joogsaday wuu lug buu ka dhutiyayay. Mid kale yidhi, awrka halkaa ku joogsaday wuu dabalaa'aa. Hadda awrku uma muuqdo. Nin socda ayaa u yimid oo awrkii doonaya markay in yar socdeen. Wuxuu ku yidhi, war awr maad aragteen? Mid baa ku yidhi, ma ila ah, haa buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, ma dabala ah, haa buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi, ma dhutiyayay, haa buu yidhi. Maanaan arag bay yidhaahdeen. Dee ninkii way tilmaameen awrkii siiye, yaa ku qancinaya nimankani awrkaagii mayna arag? Waxay yidhaahdeen, haddaydaan arag sidee baad awrkayga u tilmaanteen buu yidhi. Waad aragteen idinkaana u teliyey ee awrkaygii waan idinka rabaa buu yidhi, waanan idinka doonayaa. Waxa dhacay, waxay yidhaahdeen, annaguba waanu ishaysanaa, awrkaagii maanaan arag, haddaad nagu qanci weydaynaanaan arag, dee kaalay boqorkaanu ku soconaa aadba noola tag bay yidhaahdeen. Boqorkaasi ayna dhexdhexaadiye, isna wuu raacay, iyagoo afara bay israaceen. Ninkii baa yidhi, awr baa iga lumay, awrkii iga lumay markii aan weydiiyey way tilmaameen. Saddex tilmaamood uu lahaa, ila-aan iyo dabala-aan iyo dhuti bay ku sheegeen, haddana maanaan arag bay yidhaahdeen. Nimankani boqorow awrkaygii iyagaa u teliyey wayna dafirayaan, bal indhaaday googar eeg buu yidhi. Boqorkii baa yidhi, haddaydaan arag, aaway kii yidhi ma ila ah, kii baa gacanta taagay. Waa haddaadan awrka arag inuu ilaa maxaad ku garatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan ku gartay geeduu daaqay baan arkay oo dhinac buu ka daaqay, geed aad u magoolay oo uu dhinac ka daaqay baan arkay. Waxaan fahmay buu yidhi, hadduu isha kale qabo inuu dhinacan kalena ka daaqi lahaa, ee ishii dhinacii ka isha ka qabay uun ayuu geedka ka daaqayay buu yidhi. Adigu waan ku fahmay buu yidhi, iska tag. Kii yidhi ma dabala ah awrku ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi inuu dabala ah maxaad ku garatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, geelu markuu saalaynaya meeluu ku saaleeyey baan arkay buu yidhi. Markuu saalaynaya saaladiisa dabada kala reebta, kolkaa way isdaba gashaayo in cabaara ayay saaladu ku sii daadataa buu yidhi. Waxaan arkay meeluu saalaynayo mar qudhu ku sii wada daayey buu yidhi. Waxaan fahmay buu yidhi, dabadii kala reebaysay awrkani inuuna lahayn oo halkaa saaladiisa ayaan u deliishaday buu yidhi. Adiguna iska teg buu yidhi. Kii yidhi ma dhutiyayay ayuu yidhi, maxaad ku garatay inuu dhutiyayay haddaadan arag? Wuxuu yidhi, waxaan arkay meeluu ku joogsaday oo cagta saani uma wada saarin, ee barbar buu ka saarayay. Boqorkii xukun buu riday odhanaya, nimankani awrkaagii mayna arage, awrkaagii raadsa ninkii. Nimankii buu yimid oo maxaad doonaysiin buu yidhi. Waxay yidhaahdeen, waanu ishaysanaa, aabbahayo markuu sii dhimanayay laba inuu dhalay buu sheegay ay dhaxlayaan, midina inuuna dhaxlaynin buu sheegay, inaad noo kala sheegto ayaan rabaa. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, anaa idiin kala sheegiye isuga. Hilib ayuu u soo qalay, waan idin marti qaadayaa buu yidhi. Geel buu u waabay oo ay buu u soo qalay. Canjeerana waa u soo kariyey, maraqna waa u keenay. Ilmo yaroo caruura oo ay isleeyihiin hadalka ma fahmayo ayuu ag dhigtay si ay sheekadooda uu ugu keeno oo sheekadan uu uga duulo. Markaa ilmo yar buu ag dhigtay.
hilibkii markii la keenay iyo canjeeradii iyo maraqii ayuu midii hadlay. Wuxuu yidhi boqorkan aynu iskugu nimid, aynu iskula nimid ee gerteenna hayaa, xalaal kuma dhalan. Kii yaraa waa maqlayaa, boqorkani xalaal kuma dhalan buu yidhi. Waaye kii kale ayaa hadlo, wuxuu yidhi war hilibka ha taabanina, waa hilib ayi eh. Kii saddexaad ayaa hadlay oo canjeerada gabadh uur leh dubtay buu yidhi, canjeeradan looxooxdan aynu cunayna gabadh uur leh ayaa inoo sii dubtay buu yidhi. Egwa caqliga carbeed bay u soo qaataan. Kii yaraa ayuu boqorkii u yeedhay, wuxuu yidhi bal nimanku waxay ku sheekaynayeen ii sheeg. Wuxuu yidhi nimanku midi wuxuu yidhi boqorku xalaal kuma dhalan, midina wuxuu yidhi hilibku waa hilib ayi, midina wuxuu yidhi canjeerada gabadh uur leh dubtay. Boqorku hilibkan waa og yahay inuu hilib ayi yahay, isaguna wuu is og yahay siduu yahay oo xantiisa waa hayaa, laakiin canjeerada inan aan la guursan caruurnimo uu haysto ayaa soo dubtay. Warkii buu is yidhi xaqiijiyo, inantii buu u tegey, inantii way dafirtay, wax uuroo jiraa ma jira bay tidhi. Dumar buu u diray oo wuxuu yidhi waa lagu qaawini, dharkana waa lagaa saari, waana lagu baadhi buu yidhi, haddaad qiran weyda wixii jira. Gabadhii waxa la soo akiday oo la soo hubsaday gabadhan inay uur leedahay, si xaaraanana ay ku uuraysatay. Boqorkii saddexdii nin buu u yimid, wuxuu yidhi aaway, kii yidhi boqorku xalaal kuma dhalan wuu aamusayo inuu bad galay ayuu kii ogaaday, way is sheegi waayeen. Markii la sheegi waayey boqorku wuu ka gudbay, wuxuu yidhi aaway, kii yidhi hilibku waa hilib ayi, kiibaa gacanta taagay, maxaad ku garatay buu yidhi hilib ayi inuu yahay. Wuxuu yidhi hilibka caadiga ah baruurtu jiidhka way ka sarraysaa, hilibka ayigana jiidhka iyo lafta dhexdooday baruurtu gashaa, bal baruurtani halka hilibka kaga jirta eeg buu yidhi, baruurta lafta iyo jiidhka ay u kala dhexaysaa buu yidhi. Wuu yidhi adu waad ka baxday xujadaadii. Kii yidhi gabadh uur bay leedahay ayuu yidhi aaway, kii yidhi gabadh uur bay leedahay, kiibaa gacanta taagay, maxaad ku garatay buu yidhi gabadhu inay uur leedahay. Wuxuu yidhi laxooxda naloo keenay dhinac bay buuran tahay buu yidhi, daawihii gabadhii markay qooshka ay ku shubaysay daawaha, dee uur bay lahayd oo lugteedaa qabanayso si fiican daawaha uma wada gaadhsiinayna, dhinac bay kula yar ciiraysay buu yidhi, oo calooshaa qabanaysay buu yidhi, bal canjeeradan eeg buu yidhi dhinac bay wada buuran tahay, waa dumarka uur kale ayay astaan u tahay buu yidhi markaa inay simi kari waayaan. Kiina wuxuu yidhi waad ka baxday. Kii saddexaad buu yeedhay oo wuxuu yidhi xaggeed ka keentay adigu boqorku xalaal kuma dhalan aaway, waxba ku yeeli maaye caddee buu yidhi warkaa kuu yahay, ha is sheego. Uba soo baxay labadii kale markii la helay, dee wuu iska cad yahay kuu yahay, waxba ku yeeli maaye buu yidhi. Maxaad u socoteen buu yidhi, inaadna kala xukuntid oo ka dhaxal kale iyo kuwaan dhaxalka lahayn inaad kala sheegto. Odaygaasi wuxuuna dhalin oo xaaraan ku dhashay buu yidhi saddexdiinna, ka aniga i gartay ee yidhi boqorku xalaal ma aha, kaa ayaan horta dhaxalka lahayn buu yidhi. Waxay yidhaahdeen noo sababee, sabab noo sheeg inuuna kaasi odayga dhexlaynin uuna xalaal ku dhalan, noo sheeg waxaanu ku garanno. Dadka isku nooca is yaqaana buu yidhi, dadka isku nooca ah ayaa is yaqaana. Kolka waxa weeye dadkii isku nooca annaga isku nooca buu leeyahay markaa, ka i gartay isku nooc baanu nahay. Waxaan uga soconnaa markaa waxaa la yidhaa boqorkan halkuu ka maagay ee uu dee yidhi xalaal kuma dhalan, maxaad igu garatay buu yidhi inaanan xalaal ku dhalan, maxaad igu garatay? Wuxuu yidhi ilmo yar baad naag dhigatayoo eeg nin wax basaasaya ayaad ahayd buu yidhi, haddaad aragto dadka dadka warka u kala qaada, kolka dadka xalaasha ku dhashay uma badna, waayo nin xalaal ku dhashay waxa weeye wuu xishoodaayo, wuxuunbuu xeeriyaa, isagoo xog badan haya ayuu is-ilaaliyaa. Carabtu waxay ku maahmaahaan suduurul axraar qubuurul asraar bay yidhaahdeen, dadka xorta ah laabtoodu waa halka sirta lagu xabaalo. Nin xor ah haddaad sir u sheegato wuu la dhiman uun, wuu la godgeli uun, xataa haddaad isku dhacdiin kaga aarsa sirtan kuma jirto. Waa suduurul axraar qubuurul asraar.